abaar xun ayaa waxay saameysay nolosha dadka badan 13 milyan oo ku nool geeska Afrika. Sidoo kale abaartu waxay saameysay si toos ah 750,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo hadda laga yaabo inay gaajo awgeed u dhintaan. Soo noqoshada abaarta gobolka Afrika ee geeska Afrika bari waxay kaliftay kumanaan qof inay ka cararaan guryahoodii oo ay qaxooti ka mamnuun noqdaan. Xoolihii noolaa way baabbaeen, qutul daruurigii waa la waayay, boqolaal tuulooyin ayaa laga qaxay ama laga hajaray. Tan iyo maalintii koowaad oo ay abaartu ka dhacday Soomaaliya, xafiiska Muslim Aid ee Soomaaliya wuxuu qaybinayay cunto, qalabka wax lagu karsado, daawooyin, bacaha roobka ama qoraxda laga galo. Walaalahaaga ku nool gobolka Afrikada Bari waxay u baahan yihiin gurmadkaaga degdeg ah. Fadlan waxaad Ilaahay uga baridaa roob raxmad leh. Fadlan waxaad tabarucaadkaaga ku soo hagaajisaa nambarada shaashadda ka muuqda ama waxaad booqataa websitekayga Muslim Aid www.muslimaid.org. Mahadinid. Assalaamu alaykum.